calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka habeenimo calansida media fadlan hadda nagu cusub tahay subscribe saar kumbeelka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo isniin soo galay socodba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah mid uga musharaxiinta mucaaradka oo dalab xasaasi ah u gudbiyay roble kadib la wareegitaankii doorashada iyo amniga dalka sida warbixinta lagu sheegay roble oo shir degdeg ah isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka golaha mid uga musharaxiinta wuxuu soo dhaweynayaa go'aankii dib ugu noqoshada muddo kororsiga loona laabtay heshiiskii 17 Sebtembar golahu wuxuu u mahadcelinayaa shacabka iyo ciidankii difaacay dastuurka oo loola jeedo ciidamadii kasoo horjeestay in madaxweynaha waqtigiisa dhammaada muddo kororsiga ku darsado kuna sugan magaalada Muqdisho kana dhiidhiyay in go'aankii sharci darrada ahaa ee muddo kororsiga uu dhaqan galo ayaa lagu yiri war murtiyeedka kasoo baxay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale soo dhaweeyay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo si buuxda ula wareego maamulka iyo amniga doorashooyinka dalka midowga musharaxiinta mucaaradka oo soo saaray war murtiyeed ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in ra'iisul wasaare Roble kala shaqeeyaan qabsoomidda doorashada xor iyo xalaal ahi isla markaasina ku dhacdo waqtiga ugu dhow ee macquulka ahi golahu wuxuu diyaar u yahay inuu si buuxda ugala shaqeeyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble arrimaha doorashooyinka golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ugu baaqay inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha doorashooyinka uusan la safan dhinac ka mid ahay dhinacyada ku tartamaya doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo dhinaca kale golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha ayaa xukuumadda xilgaarsiinta u soo jeediyey inay magacaawdo hoggaan mideyn kara ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waxayna taasi sabab uga dhigeen in ciidamada ay u kala qaybsameen diidmada iyo difaaca muddo kordhintii uu baarlamaanka u sameeyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo maadaama ciidamadii qalabka sida ay kala qaybsameen diidma iyo difaac muddo kororsiga sharci darrada ah ee golahu wuxuu soo jeedinaya si dib loogu mideeyo ciidanka in xukuumaddu magacaawdo hoggaamiye mideyn kara ciidamada abuuri karana kalsooni dhexdooda ahi golaha wuxuu ka digayaa in ciidanka diiday muddo kordhinta laga aargudo xuquuqdooda la duudsiiyo ama uu maamulka amniga faraha la soo galo si muuqata ama si dadban madaxweynihii hore iyo xulufadiisa golahu wuxuu ku boorinayaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu qaado tallaabooyin muujinaya in uu amniga dalka u madax bannaan yahay si uu u kasban karo kalsoonida ciidanka siyaasiyiinta shacabka iyo beesha caalamka ayaa sidoo kale lagu yiri war murtiyeedka kasoo baxay si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ka digay in ciidamadii diidanaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo si weyn looga aarguto isla markaasina gunnadii iyo wax walba laga jarto dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa iclaamiyay shir weynaha doorashada ee madaxda dowladda federaalka kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee looga arinsanayo khilaafka doorashada afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalim oo ayaa goor dhaweed shaaciyey in ra'iisul wasaare Roble uu casumaad u diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si ay uga qayb galaan shir weynaha wadatashiga ahi ra'iisul wasaaraha ayaa qabsoomidda shirkaasi u muddeeyey 20-ka bishan May kaasi oo ka dhacaya magaalada Muqdisho oo muddooyinkii dambe ka dhaceen shaqaaqooyin u dhexeeya ciidamada kala daabacsan madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradka ra'iisul wasaaraha xukuumadda waxa uu casumaad u diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir isaga oo ku casumay inay kasoo qayb galaan shirka wadatashiga qaran ee dhammaystirka doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17 Sebtembar ayaa lagu yiri warbixinta uu akhriyay afhayeenka shirka golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu ra'iisul wasaaraha ka muujiyey rajo wanaagsan oo meesha looga saarayo khilaafka muddo badan soo jiitamayay ee ka taagan hannaanka doorashada shirweynaha uu iclaamiyay Roble ayaa waxa uu gundhigiisu noqonayaa heshiiskii 17 Sebtembar oo mar kale uu golaha shacabka maalintii shalay ahayd uu meel mariyey in dib loogu noqdo kadib markii ay socon weysay muddo kororsigii uu samaystay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo si dhab ah uma cadda in madaxda dowlad goboleedyada gaar ahaan kuwa Puntland iyo Jubbaland ay aqbali doonaan shirkani uu iclaamiyay ra'iisul wasaaraha inkastoo ay wax badan iska bedeleen hannaankii shirarkii hore ee uu iclaamin jiray madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah dowladda Mareykanka oo baaritaan ku bilowday hantida iyo musuqa madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo dowladda Mareykanka ayaa baaritaan ku bilowday dhaqaalaha shaqsiga ahi ee madaxweynaha waqtigii ka dhammaaday ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo sida ay daaha ka rogtay warbaahinta New York Times oo soo xigatay 3 mas'uul reer galbeed ahi oo magacyadooda ka gaabsaday sida ku xusan warbixintii baaritaanka wuxuu sabab u ahaa
in sanadkii 2019kii uu farmaajo dib isaga celiyay baasaboorkii iyo dhalashadii dalkaasi Mareykanka. Hay'adda adeega dakhliga gudaha heer federaal ee Mareykanka oo baaritaan bilowday ayaa warbixinta lagu cadeen in ay soo afjartay ama in ay wado. Xafiiska Mr. Farmaajo kama jawaabin su'aalaha ku saabsan baaritaanka IRS ayay majalada ku dartay warbixinta ay qortay. Qiyaanada ayaa soo ifbaxaysa iyadoo Soomaaliya ay wajahayso qalalaaso doorasho, isla markaasina maamulka waqtiga ka dhamaaday ee Mareykanka uu wajahayo hanjabaadyo ku saabsan cunuqabateyn haddii doorasho qaban waayaan. Mr. Maxamed wuxuu tagay Mareykanka sanadkii 1985 isagoo ah diblomaasi yar oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya, maadaama dalka uu colaadda galay wuxuuna go'aansaday in halkaas uu sii joogo. Warar ayaa sheegaya in marka hore uu magangelyo siyaasadeed ka dalbaday Canada, halkaasoo ay ku noolaayeen hooyadiis iyo walaalihiis. Markii dambane uu qaatay baasaboorka waddankaasi, hase ahaatee horaantii 1990-meeyadii Maxamed oo xilligaasi aqal galay ama guursaday wuxuu dib ugu noqday Mareykanka, halkaas oo ugu dambeyntii qoyskiisa degeen si gaar ah Grand Island oo kaabiga ku haysa Buffalo. Taariikhda ayuu ka bartay jaamacadda Buffalo, kadib muwaadin Mareykan ahi ayuu noqday. Wuxuu jamhuuriga musharax ugu noqday doorashooyinkii gobollada sanadii 2002, wuxuu shaqo ka helay waaxda gaadiidka ee gobolka New York. Taliska Farmaajo iyo Mareykanka ayaa haatan madaxa iskula jira, waxaana Washington ay ku cadaadinaysaa in uu dalka geliyo doorasho degdeg ah, isla markaasina uu meesha ka saaro qorshaha mucaaradka ku eedeenayo ee ah kursiga inuu isku dhajinayo. Mareykanka oo ka mid ah deeq bixiyayaasha ugu waaweyn Soomaaliya ayaa dalka ka soo kabanaya colaad wuxuu ka caawiyaa la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, xoojinta nidaamka federaalka, mashaariicda horumarinta, kobcinta nidaamka dowladnimada iyo soo celinta xasiloonida dalka, sidoo kale tababarada ciidamada kumaandooska ee qaranka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, Farmaajo baaritaan xoogan ayaa ku socday, isla markaasina hantidiisa ayaa taana loo daba joogaa la raadinayaa. Haddii mar lagu helana, waxaa qasab noqonayso in cunuqabateyn iyo maxkamad la soo taago. Maala Ashraf al-Mursaliin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'iin. Waa mahadsantihiin, aad aan u mahadsantihiin. Runtii waxaan rabaa inaan meeshaan aan ugu tahniyeyn shacabka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed meel bay joogaan, in maanta golaha shacabka iyo madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaadayba ay u soo laabteen wixii aan ugu yeerayna weligeen, wixii aan lahayn waddankaani qardajeex waaye, jid saxa ma ahan, laba sano lagu daro iyo extension. Waxa aan dhahaynay inay u soo laabteen aad ugu faraxsannahay. Waa soo dhaweyheena madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisa dhammaadeenna, runtii warka uu yiri oo dhan wuxuu ahaa war fiican. Waa soo dhaweyheena 100% in waddankan aan qax la gelinin, inaan dadka dhibaato loo horseedin, in waddankan xasiloonidiisa iyo magaalada Muqdisho bilicdeeda iyo deganaashaheeda aan ka wada shaqaynana. Waa rajaynaynaa biidn illaahi tacaala. Dhibaatada waxa magaalada Muqdisho u keenay wuxuu ahaa laba sano oo aan sharciga meelay kaga taala jirin, oo la damcay in la saaro maamulki, hadday ahaato golo shacab iyo baarlamaan, iyo hadday ahaato executive-kiba. Taas ayaa ma aragtay ay diideen ciidamada qalabka sida meel walbay joogaan, kuwii diiday oo ka dhiidhiyay laba sano in lagu daro, iyo kuwa amarkii dowladdu markaas qaatay oo ilaalinayay meelihii xayeeha oo maartay muhiim ku ahaa dowladdaba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaantii waxaa ka shaqeyseen magaaladan inaysan dhibaato ka dhicin, inuuna dagaal sii fogaanin, in waddankani uusan gafin waddada saxda ahayd oo uu soo qaaday 20 sano lasoo dhaafay, ayaa ka wada shaqeyseen. Xaabo dab lagu shidanayana ma aadan ahaynina, ee waxaa aheedeen tiirka ugu muhiimsanaa oo ilaaliyay dimuqraadiyadda iyo dowladnimada aheedeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Haddana waxaan rabnaa inaad ka wada shaqaysiin, annagana ka shaqeyno, siyaasiyiintuna ka shaqeeyaan, in waddankani sharcigan uu shaqeeyo, uu sarreeyo, dastuurka uu sarreeyo, doorasho loo noqdo. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaada waa uu tilmaamay maanta. Waa ku mahadsan yahay, waa ku mahadsan yahay. Maanta wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa ra'iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisa, hadday doorashada dib u dhacdo, haddii ay wax ka hallaabaan, in ayaga lagula xisaabtami doono. Sidaas darteed waxaan rabnaa inay dadejiyaan u yeeritaanka loo yeeraayo maamuladii.
ولا واحد ربنا أنت عن عيد اللقارين إني ما مولد أنتي ماذا أنا صحيا واحد رالها ماري مركاج الشيء أو حاجة أنت 17 سبتمبر صحيح ذي أنت عن لقى مار منين با واحد ربنا سيد وده خصبة نترلس قوي ماذا أنت عن عيد اللقارين إن لا صحيح دارش الله دقائق وده كان النبديس لقش قيو وده كان النبديس يصل جير كيسة يقروح ديسة وحيكون جرتا إن دارش الله هذا أقفل بوصة مالية هدوح اللي بان ربو هدوم هذا حوين الربو وسقطه كديس كيسة وايو وح إيمان دانتو إن أفر سنة كتب وسق دانو وقت كيس وقاعد دانو ساس درتت وعن ربو مركلة مرسد دحات إن أنت المهمة أني كمرشح نوع هاي أما كحل لبان هاي كسياسي وحان سود ويهينا إن لون نقضو هشيسكي وضار أغل كأها سيد أغول بخص نقصي بذنة دور الشيء دعضو هدين مدحوينا مانتو وقرتينا وقوم هاد عليهنا بارلمان قولها شعب كأشالي جيد كالقرد جيحة السوبيانة إنو مانتا أو كسو نقضينا وقوم هاد علينا وانا ما هسنتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.